barnaamijka dhacdooyinka waxaa idin kaga imaanaya muuqaal baahiyaha tusma xarunta isdhexeeya muqdisho. Markan mar kale waxaan dib ugu laabanaynaa daawadayaal suuqa bakara oo isagu caawa halkaas uu dab ka kacay, iyadoo dabkaasna la sheegay in qaybo kale oo suuqa ka mid a uu kusii faafayo, isla markaana meelihii markii hore oo ka bilowday meela aan imiku maray, iyadoo meelaha qaarna laga ciidamada nabadgelyada oo lagu kala kaxaynayo dadka halka isugu soo xumay, iyada oo looga cabsi qabo in uu dhaco boob hantiyadeed. Ilaa iyo haatanna lama oga khasaaraha rasmiga ah ee dabkaas ka dhashay, balse waxaa kusii socda bakaraha gaadiidka dabdamiska ah, isla markaana iyagu doonaya inay dabkaas damiyaan, isla markaana suuqa ka kacay, iyada oo wararka qaar ay sheegayaanba in halkaas ay dad badan buuxdhaafiyeen oo u badan ganacsada suuqa bakaraha, isla markaana ay doonayaan inay suuqa gudaha u galaan, isla markaana ay ogaadaan badqabka xarumahooda ganacsi ee suuqa ay kuleeyihiin si ay kaga hortagaan dabcan dab kale oo dhaca, iyada oo gargaarka dabcan halkaas ka soconaya inuu yahay mid ay shacabku kaga qayb qaadanayaan, isla markaana dabkaas wax waliba lagu duminaya iyagu qayb ka geysanaya. Suuqa bakaraha waxa uu ka mid ahay suuqaada ugu weyn dabcan ee qaaradan Afrika, sidoo kalena waa midka koowaad ee ugu weyn dalkeena Soomaaliya, isaga oo dabcan ganacsiyaal badan halkaas ay kuleeyihiin, isla markaana hanti badan ama hantida ugu badanba dalka. Markan waxaanu aadaynaa suuqa bakara, isla markaana waxaanu la xiriirinaa mid ka mid a wariyaasha halkaas ku sugan oo isagu dabcan qadka si toosa ugu jira, waxaana lagu magacaabaa Cusmaan Cabdulaahi Maxamed. Cusmaan, haddii aad maqashid kusoo dhawow Tusma TV Muqdisho, sidee bay iminka wax kaga socdaan bakaro? Waa mahadsan tahay. Suuqa weyn ee bakaaraha ee magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, caawa waxaa ka kacay dab weyn. Dab demisyada gobolka Banaadir iyo shirkadda Hormuud Telecomna waxa ay ku leeyihiin halkii ay dabka u demin lahaayeen magaalada. Waa gartay. Markaad fiirisid dabka, waxaa la sheegayaa in uu marka hore suuqa hudheyda ee bakaaraha uu ka kacay, iyada oo la sheegaya inuu sii faafay. Ilaa iminka sidee yuu dabka dabcan u sameeyey goobaha gale ee ganacsi ee ku yaala bakaaraha? Dabku waxa uu ka kacay Caruur Limoon, sidoo kale waxa uu ku faafay qaybtan hudheyda bakaarada. Dabku hadda aad buu u sameeyey goobahaas, waxaana la arkayaa ganacsatadii suuqa oo halkaas isugu soo baxay, oo sidoo kalena waxaa la arkayaa dad fara badan oo badbaadinaya hantida halkaas ku jirta. Hadda dabku waxa uu kusii baahayaa qaybta waqooyi ee dhanka Dahablax. Wayhay, marka kale aad dhinaca kalena fiirisid dabcan, iyagu waxaa jira ganacsato badan oo suuqa ku ganacsanayay, waxaa iminka lasoo sheegayaa inay buuxdhaafiyeen goobaha uu dabka ka kacay. Dhinaca kalena ciidamada ammaanka ayaa dadku u diidaya inay goobaha gudaha u galaan, bal sidee bay dadku ugu qayb qaadanayaan marka in dabkaasi isigu la damiyo? Si weyn waxaa uga qayb qaadanaya in dabka la damiyo ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwa booliiska gaar ahaan, waxaana dadka loo diidayay inay gudaha u galaan meesha uu dabka xooggiisa uu ka kacay. Ciidamada ayaana dadka kale eriyay markay gudaha u galaan goobta, ciidamada iyo dadka ka qaarna waxay isku dayayeen inay dabka damiyaan. Marka waxyaabaha sida rasmiga uu sababay dabkan qaybo badan oo bakaraha ah caawa sameeyey, qaybo fara badan oo bakaara ka mid ayuu sameeyey. Guud ahaanba magaalada caasimada dabka si u badan waa ay soo wada baxeen, oo gudaha suuqa ayaa dabcan ay dadku ku wada sugan yihiin. Dadka intiisa ugu badanna hadda waa la damiyey, sida aan wararka ku helay magaalada hadday soo gaaray. Aad buu maasiyahay. Dabcan waxa uu ahaa Cusmaan Cabdulaahi Maxamed, waxa uu ka mid yahay dabcan wariyaasha isugu dabcan goobjoogka ahaa dabka ka kacay caawa suuqa bakaraha ee magaalada Muqdisho. Sida uu wariyaha sheegayna, dabcan dabku qaybo badan oo bakaaraha ka mid ayuu sameeyey, iyadoo sidoo kalena garaacsan badan ay soo buuxdhaafiyeen. Sidoo kale ciidamo booliisa ayuu sheegay in halkaas ay joogaan, oo mararka qaar rasaas dadku adeegsanaya in ay ku eriyaan iyaga oo loo diidayaba dadka inay gudaha u galaan suuqa, iyada oo laga cabsina qabo in boob hantiyadeed halkaas uu ku dhaco. Inta aan ku guda jirno barnaamijka ayaa daawadayaal idiin soo gudbin doona waxa inagu soo gara suuqa bakaraha ee Soomaaliya, ka mid ah
suuqa ugu weyn ee dhanka ganacsiga dabcan ee ku yaalla ayeeshe markana waxaan u adeynaa maamulka Somaliland. Maamulka Somaliland ayaa ka jawaabay